kulmiye wuxuu ku kalsoon yahay inuu si buuxda oo warwar ah ugu guuleysan doono soo socotana iyo ta kale ka sii dambaysaba. Haa, ninkii u xiray iyo ninkii u hoolhoolay, ninkii hagardaamayay iyo ninkii u hagarbaxay shacabka qiimeyn doona natiijada oo la aqbalo. Waxaa lagu yidhahdaa maxaad erayga ugu celisaa dadka qaarkii weli inay ku dhigantahay inaan tii hore laga helin baa la qaba, ayaa laga yaabaa inay qaba ama ay ku dhaqmaanba. Nin kale aqbali maayo, hadday shan codeyso waa beenta ood aqbali garbaa ku qabatay oo shicibkaa kula hadla in golihii fulinta ee xisbiga kulmiye halkan badankiisii joogo. Shirkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa u diyaargarowga doorashooyinka xisbi ahaan. Ra'yiyaal badan oo wax ku ool ah oo danta qaranka ah oo danta xisbiga ah oo talabashaha doorashadana waynu ka doodnay, go'aamadaana waa la hayaa, waa la ururin, waxaana loo rogay ficil. Waqtigan imikaanu ku jiraa waqti doorasho, madaxweynuhu laba koofiyood buu xidhan yahay, tii qarankana waa xidhna, dee tii xisbigana waa xidhnahay. Iminka taloo badanaya waa tii ahwalgalka xisbiga. Guud ahaan dalku waa nabad, howlo badanna waa jiraan oo culusi oo nacyo badana, dhaqaaluhu ugu adag yahay oo dagaalada caalamka ka socda faraha badan ee Gaza ugu culus tahay ee Ukraine leh ee Xuutiyiintan halkan jooga leh iyo caalamkaa isku murugaysan waana saameeyey siyaalo badan awgood. Waxaa sidan si wanaaga Soomaaliland u adkaysiga way taqaanaa iyo gutigiijiska waa ugu ladanahay gobolka marka loo eego isbeddelka lacagta oqura, inflationka oqura, waxaa ilaahay mahadiya inaynu weli ka degannahay oo aynu uga hooseyno geeska oo dhan. Dalkeennu doorashooyinka maanta u galayo saddex qodob weeye shacabka iyo axsaabtu inay isla fahmaan oonu ku galno. Ka koowaad waa nabadgelyada oonu gacmaha isugu geyno gudaheenna iyo cadowga ku tashanaya inaynaan doorashada hirgelinba. Weliba u diyaargaroobaya in 18 May ay khalkhal inoo keenaan, kuwaana u toogahaynayna horena waa ugu toogahaynay, cadowguna ka warwarmayna inaynu daafacayno. Nabadda waxaa ku xiga qaabka uu qaranku u galayo doorashada. Doorashooyinka waanu soo aragnay, waa iska xanuun badan, xumad bay leedahay, laakiin waxaanu ku talagelaynaa inaynu in badan ka ilaalino xasarad iyo caadifad gaarsiisa in doorashadu dhexdeeda ay khilaaf badan keento, ay ummadda khilaaf keento. Shacabigu wuu codeynayaa, nabadda ninku doonayo wuu codeyn doonaa, laakiin waxaa laga midaysan yahay doorashadu yaana khilaaf noo keenay. Dadkana yaa la gelin xamaasad caadifad dhinacay doonta atee inaan dadka caadifadooda nin kursi doonaya aanu meel daran ka tuurin oo laga soo qaban kari waayo. Ta saddexaad waxa weeye doorashadu dhaqaale badan badan bay u baahantay. Lacag 18 milyan kor u dhaafsan baa laga rabaa dowladdu si ay u hirgeliso doorashada iyadoo xalaas jiraan. Waxaa dheer xisbiyadu dhaqaalaha u baahan doonaa iyo ururada galaya waa dhaqaale ku culus qaranka oo dhan si aynaan u darjiirin oo waxaynaan u takliif ahayn dadkana u dhibin inaguna isu dhibin. Ururada iyo xisbiyada tartamaya waxaa looga baahan yahay xagga dhaqaalaha inay mas-uuliyad badan iska saaraan, waayo dalka culays badan bay ku tahay iyo cidul. Saddexdaa qodob waa inoo sameeyey. Inagu maanta kulmi ahaan halkan doorashada waa galayna, nasiib wanaag intay nala xisbiyada la sharaxanay madaxweynaashu sharaxan yihiin waa qol aynu hore wada ciyaaraynu aada soo naqaano. Tiim cusub oo talo maxay yeelayaa ma aha, waxay ila tahay inaguma cusbo dadkuna waa iska rarayaan, murashaxiintuna waa iska rarayaan, xisbiyaduna waa iska rarayaan. Intii doorashadii 17-kii ka dambeysay si dalku wax u dhacee waxaan isleeyahay shacabigu qof wal iyo xisbi waliba sidau ugu dhaqmay iyaga xukumi doona. Haa, ninkii u xiray iyo ninkii u hoolhoolay, ninkii hagardaamayay iyo ninkii u hagarbaxay shacabka qiimeyn doona kulmiye wuxuu ku kalsoon yahay
intii uu hayay xukunka oo laga soo bilaabo 2010kii ilaa maanta inuu si buuxda oo warwar ahaan ugu guuleysan doono soo socotana iyo ta kale ka sii dambaysaba. Sababtu ma aha waayo la iswaydiin maay tahay, waa ayaa xisbiga kale ee taariikhda leh afartoankaas sare imika tani dhammaanayso ee labadii xukuumadood iyo taariikhdii hore ee dalka, waa ayaa xisbiga taariikhda leh ee dalka awoodda oo qabtay. Marka intaa loo geeyo yaa ku dharirsan karaa? Waa kuma xisbiga la waan soo halgabay oo xorriyadii soo ra wax ku lahaa? Waa ayaa xisbiga odhan kara waxbaan daafacay imika oo dhibaatooyinka dhacaan difaac ka galay lugtaan jiiday mooyaane? Waa ayaa xisbiga odhan kara? Marka xisbiyada tartamaya warwar kama qabno. Waxaan ballan qaadaynaa doorasho tartan hufan, edeb leh, turaalo leh oo dalka la gala ayaa kulmiya laga helaya natiijada oo la aqbalo. Waxaa lagu yidhahdaa maxaad erega ugu celisaa daran horaan qaba tii horaan ogaa wixii dhacay iyaalka nala martay dadka qaarkii weli inay ku dhigan tahay inaan tii hore laga helin baa la qaba, ayaa laga yaabaa inay qabaa ama ay ku dhaqmaanba. Markaanu inta hore soo qabanno doorasho hufan, edeb leh, turaalo leh, dadka codka wax loo diisanayo, natiijadana waa in la aqbala. Ninka leh aqbali maayo, hadday shan codeyso waa beenta ood aqbali. Garbaa ku qabsi oo shicibkaa kula hadla. Anaguna shicibka hadduu ilaa cod qabsi mano waxba kama qabno. Waa in la hoggaansamaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, hawl badan baa inoo taalla. Tartankaasaynu maanta bilaabaynaa. Habluhu intii horena way soo halgameen, ragga calaanta badan ku dhici doontaa. Shirarkana sidaa uu sheegay guddoomiyuhu waa joogto, waa wadaynaa, waa ka soo qayb galaynaa. Guddiyaa la samayn doonaa ilaa heer degma ah. Hawshaasaa inoo bilaabatay xoogguna wuxuu sugan yahay halka. Kalsooni badanna waa qabnaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba inaanu shacabka ka helayno iyada oo si edeb leh u xoogdisayno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.